ورقة بولني عدوش اصوركو كجيا دوذي قلبي جا الدقيقة كعرسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا السلام لما أنت لكسر ويأتشنال كي قدال كم كحسبتين مقال عليكم عبد الغنى دي تامر كي كوري شنو سابق سبسكرايب نصر هذا فيديو كي شنو لايك نصر سيدا ودوكتين معلمي هيدا بدك مدو اللوين وحاك سعوري كوب أعدو حيسا بدن هدي نقطة كي جالي يدا هدي نقطة شخصيات قارة ميد أي سي قارة يوقف تاني هدي نقطة ميدك أو حافظها إن شاء الله يوحال سوق بقبي ترتنكي حافظها ودحي حافظها دك مدو اللوين وحنا فاينل كي سوي ميت حافظة وبري إيوه عجبوري عمر كده بع حافظة عجبوري رواريال كل سن سو بنت حافظة ده سجوجنا مركا كسر دواذ مقال كنا مانت شبري هو دوني ذا إذن عشي يضو أنت الله عديقها أدولو لما شاك وذا مرا waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa walaalahayga ee xaafada Cagaboor ee ku kuleystay tartanka xaafadaha degmada Walaweyn waxa idin leeyahay hambalyo waana ku rajaynayaa inaad ku guuleysanayso marka aad iyo aad waxa idin leeyahay mar walba ugu guuleysta bal fogaanan garayn indigaada ku tagi kara adan dali socodon وليقا ذكا مني عبدكا هيقا ديرين وداقا لما يوم وحبا وقودر سنيا ورقة sawirku kagaya dawadi qalbiga digdiga kaasi warqatan sawirku kagaya dawadi qalbiga digdiga kaasi عاشقي دقيها نقلو سود بعدينك
waxaan ahay garsooraha kubadda cagta degmada walloyn garsooraha ka mid ah ayaan nahay saas ay tahayna tartan walba la qabto finaalihiisa aniga ayaa dhameeyey kulamadaad ugu dambeeyey aan heeyey waxay ahayd kulamo oo loo dhigay degmada walloyn xaafadahooda 12 xaafadood dhammaantood aniga ayaa garsoore ka ahaa si nabadna ilaahay ugu dhameeyey waanu ku faraxsanahay inaan 12 kooxood degmada ka dhisan 12 xaafadood degmada ka dhisan inaan arbitr noqdo aad iyo aad ugu faraxsanahay saas ay tahayna nabad bay ilaahay ugu soo dhameeyey koobkiina shalay ayaa soo gabagabeeyey 2 xaafadood ugu dambeeyey waa beri iyo waxay ahaayeen iyo cagaboore ayaa akhiiran rigoor ku guuleysatay guushiina iyada saas ay ku raacday aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay abaalmarintan la siiyey muddo 5 sano ka badan ayaan garsoore ka ahay degmadan abaalmarintan oo kalena hor uma qaadanin waxaana ku helay abaalmarintan jaaliyadda koonfur galbeed iyo arrimaha bulshada koonfur galbeed guddoomiyaha loo xil saaray cabdifataax shaah awukar oo dadaal badan ka muujiyey ayaa abaalmarintan aan ku helay inta koob aan soo qabtay ama inta ciyaarad aan soo qabtay weli lama dhihin garsooraha ugu fiicnaa degmadeena waa kana maanta heerkaas waxaa igaarsiiyey ninka arrimaha bulshada u shaqeeya cabdifataax shaah awukar ayaa dadaalkaas muujiyey maadaama garsoorihii degmada ahaa isaga ayaa bannaanka isoo dhigay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay guushaas aan gaaray waxaa kulankii ugu dambeeyey semifinaal ahaa ee dhexmaray waa beri iyo malable labadaas kulan oo labada xaafadood oo keliya ah ayaa iigu dhibka badnaa ilaahayna nabad uu iiga dhameeyey xaafadaha ma jirtaa xaafad ama labo amcaamad aad ku amaanaysa midnaha akhlaaqdooda iyo qaabkooda oo kusoo jiita ma jirtaa naam xaafad nabad iyo nadiif iyo ciyaartooda aan amaanahay waxay ka mid yihiin maynuun iyo caanoole waa labada xaafadood oo ciyaartooda nadiif iyo nabad geli oo buuq la-aan aan ku dhameeyey oo aan ku raaxaystay argagarsoor ahaan waay horta aan ku hambalyaane dadkii mina koobkan soo abaabulay dhalinyarada degmada walleben oo mina geega dhammaantiyo sisheene inoo mina oo bruno sports koob nigeen intii mina koobkan dhigtay ama intii ku qeyb qaadatay maylina hambalyo dadkii dhammaantii north america intii mina koobkan jaaliyadooyinka dhammaantii maysiin leeyaa maasha allah iyaga dhammaantii dhiirig liideen inoo sidaan isii wanaagsan isiin wadaan hadda geega markaan arag yaag nafti xamaasad ay kaadmina sababta oone hadda dugowna mina giras inibi kooxdii hore iyo dheer jirnay national standard kinga kasta mina national kooxdii iyo hay'ad jirnay hadda geega markii aan aragna mina ayaalkii dhammaantii xamaasad iyo kaasanta isaguna bulunid inaganoo marka na daarsiiyan maasha allah tabaaraka allah maysan sheegaana dadka jaaliyadda dhammaan inoo mina ciyaalkaas si hadda iki socdaa maasha allah tabaaraka allah si wanaagsan waaye inoo isagna qarbi jibina sidaan isigu daran in gabadaan mar kale maayba la arag doonya insha allah dilaydho inoo naftiga unu dhilin xamaasad na qaado mina sababta ciyaalka geegsa inu fufuran yahay horta dhammaan maysin hambalyaane hambalyo hambal hambalya sinaan jaaliyadda koofir oo jaaliyad oo talgale inoo ciyaalkan oo hormarid daarsiido marka maysiin lana hambalyo dhammaan saaxiibdaagay badan yihiin abdariin haaji maya baasir tuu asaabta badan yihiin gaamigaaki marka magaca ma soo koo koo abdariin iyona iyo dhammaan jaaliyadda ana sheego dho mina inoo maylku yahay halko ilam inaanu ku tawaray wixii jaaliyadda dhammaan maqantii maysiin leyaa iyo siin leyay saaxiibyaal maasha allah aad iyo aadan ka mahadsantiin marka hor isii wada hor siin wada ciyaalkan isagaa siin sugooyaan maasha allah marka maysu ballan qaadan inshaa dilaydho un nafkaan inoo ciyaar suqyaab galna diyaa naftana siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa hadda xafladda way soo gabagabowday marka iskasta aataba kumaasantii daawashada muuqaalkan intaan fiidiyoga fiidiyo waxa kulmeyno sidaas iyo nabadgelyo.